waxa kale oo jirtay waariyaa ina bahalkan halku ka imiday ma bahal baa dhalay saabi baa ina bahalkii loo oray bahalkan oo yar jirciyada maxamed axmed xasan cawkay waa mahadsantahay saaxib sheekada waariyaa ina bahalkii waxay ku timi lefteda waa arrin ka timi xagga madaxweynaha yahay musabbiix abdi waan galtay madaxweynaha Soomaaliland anigu waxaan aqoonsanahay inuu yahay madaxweyne talented madaxweyne talented waan galtay oo talented ayaan aqoonsaday erayadiisa iyo khudbadihiisa iyo xeelahu jeediyo waan dhageystaa waan dhuuxaa waxaan kala baxaa maadiya kaftan baan ka dhigaa marka kelmadda madaxweynahan ka faa'iday waxaan ahayd sidaan filayo maalin maalmaha kamida saraakiil ciidamada qalabka sida ay ku qalin jabinayay dirar weyne iyo meesha la yiraahdo dirar weyne iyo meesha la yiraahdo mandheera oo labada mid ay had garmay laakiin oo labada dugsi midun bay ahayd ee tababarada ayay marka waxa dhacday madaxweynaha wuxuu su'aal weydiinayaa isagoo mikrofoonku hoos yaalo mid kamida rag garabkiisa tagna soo dhay ninkaasi muxuu ahaa kabtankaasi marka ninkii wuxuu dhay madaxweyne meelan garanayn waa in hore haariye inna hore waa inuu hore haariye wasoonayo allah madaxweynuhu allah allah haariye mina baalkiiba ee mikrofoonka hoos yeelay marka tii fikir karay baan maleeyaa sheekada ina baalkii halkaas ka timi oo madaxweynaha ayaa yiri marka waxa ina baalkiiba wariyaha wari markuu dhay waa inuu hore haariye ee madaxweynuhu meeri muxuu ahaa sarkaalkaasi wuxuu dhay madaxweynuhu miyadan garanayn waa inuu hore haariye haye marka madaxweynaha oo gartay ayaa yiri wariye allah haariye mina baalkiiba waana baalkiiba marka sheekada horeeyayna baalkii halkaas ka timi erigaas halkaas uu ka yimiday waan isticmaalay madaxweynuhu ku maasan yahay inuu madaxweynaha talentii wax gal laga eego madaxweynuhu inuu talentii leeyo inta badan markuu qudbadaha jeedinayo ama uu hadlayo ama uu kaftamayo waxyaab badan oo mahadha abu reeba marka waxaan ahay soo arkay inaan ahay qof madaxweynisi ka faa'iideystay oo qudbadihiisi iyo hadaladiisi isticmaalay waan gartay ayaan soo arkay marka kelmadda halkaas ay ka timi oo kelmadaas wax kale oo ku jira ma jiray waa halkaas saasay ku salaysay oo waa nikalis weydiyo oo ayna bahalkii madaxweynuhu ku jawaabay waayo inaga oo u soo noqonayna su'aalaheeni imisa qof ayaa kula daadihiyay horta barnaamijkaaga tooshka siyaasadda inkastoo jeclaa su'aasha inaan ka cudur daarto haddana waan kaga jawaabayaa tooshka siyaasadda keligii ayaa daadihiya waaw oo sidee markaa kaliga ay kugu suurto gashay in aad intaasoo cod intaasoo laajadood intaasoo qolo oo afkooga shimbirba cidayday sida aad u samaynayso bal dhowr qodob ma noogay taa taman kartaa 3-2 iminka maxaa su'aasha in badan baa dadku weydiiyeen ama saaxiibaday ku tuxaan ku tuxaan bogaga baraha bulshada su'aasha haddaan kaga jawaabo macnaha sida ay ugu suura gashay anigu baa 2 codleeya ama 3 codleeya ama 4 codleeya marka qaar baa jirta inaan 5 cod aan matalo marka anigu baas shan codleeya tusaale ahaan markaan u hadlayo sida gobolada Puntland oo kale warbowe riyay markaan u hadlayo tusaale ahaan halkan wqooyigana oo kale xataa laftiisu kala yara duwan ari warwaan kiyo barki warwaan nabada bulshada war xalaysa wow tusaale ahaan war huna maxaa sheegteen huna ma fiicantiin tusaale ahaan marka saasan u jilaa marka dhaafa Soomaali galbeed oo kale ama ogadeen aga war haddii awowgii lagu muxuulay gaalka laga soo guugay ee sidorta wacayo marka aad leedahay oo kale iyo marka saasan isagana u jilaa waan gartay ana wax asaga marka waa kaligaa waa kaligaa ma sha Allah wahiba aad leedahay iyo dadkii aad wada taqaan laajada hoogi